gudiga ayaa ku jira wixii warbixina waxa sheegay xogeyaha iyo gudoomiyaha gudiga marwo nadra ee mudana gudoomiyaha uu la socday gudigan wax badan ayaa laga soo qabtay xidibaara wuxuu ka dhawaajiyay mutaqaana ii sheeg ee 15 qof oo dhayay waa anaga waxa u dhanahay 4.5 ka ayaa ku sareysan lahay 5 kuma jiro 5 ayaa nahay point kuma jiro marka ee runtii uma istaagin waxa uu istaagay kali inaa u mahadceliyo ee wasiir faarax iyo mutaqaana wasiir dawlaha oo runtii juhd weyn geliyay mutaqaana waxbarashada runtii hadii aan mutaqaana xidibaarada sharafteenaysa uu ogtihiin baa la socotaan waddankan haddeer ugu yaraan ugu dhawaan 10,000 oo arday ah ayaa mutaqaana wasaaradda ay mutaqaana shaqo ay geysay ee barnaamijkan wax badan ayaa laga soo shaqeeyay waxaan is dhigi karaa wasaaradda kaliya oo maanta mutaqaana wasaaradaha xukuumadda si fiican u shaqeysay laakiin wasaaradda kaliya oo dhalinyarada baahidooda ay mutaqaana buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waaye marka waxaan rabnaa aan ku xusaynaa xidhibaarada maadaama guddiga uu ku jiro inay arrintan ay soo fududeeyaan maadaama mutaqaana wax badan uu la sugaayo ee sanad dugsiyeedkeena muxuu ahaa isha haddeer soo xirmay mutaqaana arday badan ayaa kasoo baxday oo weliba kaalmaha koowaad ay soo galeen wixii farsamo ah waa la sameynayaa mudane wasiir aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaynaa sida loo sheego waaye ee farsamada gacanta mutaqaana barnaamijyaha soo wadaa inaad noogu soo dartaan rabnaa dadka keliya mutaqaana dadaa weligood iskuul taga ayaa waddanka jooga ayaga naftarkooda mutaqaana wasaaradda waxaan cusan lahaa inay siiso mutaqaana fursad ee adliis mutaqaana ii sheeg ee wax ay ku bartaan marka mudane wasiir aad iyo aada u maadsan tahay guddigana mutaqaana ugu horreysa gudoomiyaha xogeeyaha ee muxuu ahaa gudoomiyaha ee arrimaha muxuu ahaa ii sheeg ee waxbarashada cabdulaahi mire dhammaantooda ugu mahadcelinayaa shaqo fiican oo juhdi leh aad iyo aada barnaamijka loogu soo shaqeeyey ilaa iyo habeennimo ayaa la soo gaari jiray marmarka qaarkooda marka waad aad iyo aada u mahadsan tihiin xidhibaarada sharafta leena waxaan ka codsanayaa arrintan mutaqaana arrin oo waddanka u baahan waaye iyo qaranimadeena iyo baarlamaanka iyo jiritaankaba intaba u baahan yahay inaad mutaqaana ii sheeg si fiican ugu soo baarandegtaan wixii aslisleeyay mutaqaana hala bedelana diyaar ayaa loo yahay aad iyo aada u mahadsan tihiin horaa loo soconaa insha allah asalaamu calaykum.